وناكسن كسر وهذا برمج كرن حقدونا اكسو قد بنا 40 دبلوماسية دا عالم كدق لك استع 40 تانو حلو اكسو قد بدونا ديار دا ايسن عدو غدين ادالك ايران او تاريخ دبركي قوري سيقاري قارة اميركو او حيصة دا كالكدح دليي ودوان بدن اوكيا لقارة اميركو يا شاورير كمريكا يا اسرائيل او كوضع اللي تلبوين ملتري او كدنا ايران يا معلومات كالي او ديار قروبة بعد عتلس كم رأيك سنتكم أي قارة إسرائيل يقوى ضالي على ذي قد بي إيران يور ملتري أو كدنا يدي صباح ينقلدان عصب ورمرك ملتري إيران يلكيد ولا عسي كري مريك وكقبو إيران حتى المحيط ربارك دحا وحيك قد بتدقال كي يكرين وعلى دير ذي دا أندولي علين أي بوق كابورين ودبدا كي يلا كفرت أمريكا heshiiska Iran ay la gashay Bolivia oo ku seenaysa diyaarada aan duuliyaha lahayn ee haliska iyo xidhiirka ka dhaxay Argentina iyo Bolivia oo ku yaalla koonfurta America iyada Argentina ay dalbatay sharaxaad in laga bixiyo heshiiska la soo gabagabeeyay toddobaadkii hore isla markaasna kor u qaadaya walwalka amniga ee gobolka wasiirka difaaca ee Bolivia Edmundo Novillo ayaa xaqiijiyay in dalkiisu uu daneynayo helitaanka tiknoolajiyada diyaarada aan duuliyaha lahayn ee Iran سي اول عليان حدودوهدا يلا دقالك تهريبتا يكا كان عسيقا دروغادا وسيرك الدفاع بلوفي يلا اللي سحافات مهلنك دمرك وسارد ارمان دبادة ارجنتين ايو درت قرال سفراد بلوفيا يلا اقعد سنة اسم معلومات كسوابسان بحادة ودحاجو ديادا يهو شيس كسورتا قالك اي ملتري اي قارين ايران بوغشو وسيرك الدفاع بلوفيا اكتاق ايران اسبوع عن هورانتي سي شرعي دجياش معارض كاه ادالكو كويا لكوفورت اميركو اي بلوفيا اي سودو كلا عدصة دي معلومات كاد برك اي شاقين او ربهين تا ايكو اوغادين اس افكراد كا اي غاشان ديك اي امنيغا اولا شاقين اي كلا سيحدين وزيرك غاشان ديك بلوفيا يو ديكيس ايران محمد رازا لباتاك بيشاني وغالا دورك اف بي اي شاقتي وزيرك غاشان ديك بلوفيا او شاقي انه شيسكن لنبونبونيي اي بونبونيان حلبانا ارجنتينا وأسلهان كسوة جيدة إسرائيل وسيركو حكوط المعمي ولاع أرجنتين مدلن بومبونيي يومو جنتا سياسات إساقو شاقي إني لحيد دو دورشوي كسوة سعودة إي أرجنتين يوني قيب كتهاي كوحاق قرب كميدك إي أرجنتين ويسكو دايي إني وادك سادة أربا سياسات هشيسك إيران يو بلوفيا إيران إيا شاكتا إنتلوكا لاتين أميركا عيسي قارا مهم أقويهين سياسة أرمان دبادة يدفاع إيران وكسابسن مهمة دو قبلكا ee koonfurta America oo nugul iskaashiga difaaca ee Iran ee Bolivia oo ku taala koonfurta America ayaa kor u qaaday walaaca America sababtoo ah maqaamka Iran oo kor u kacay cabsida America sidoo kale waxaa ka mid ah dhoofinta Iran ee fikradeeda ku aha hubaysan iyo hubka aan caadiga ahayn iyo faragelinta suurtagalka arrimaha koonfur America iyo ku dambeyntii dhibka America su'aalaha ay ka dhigay Argentina ilaa leeyahay banyihiin sababta markii hore heshiiska difaaca militariga ee Iran loo saxay marka loo eego madaxweynaha bidixda Bolivia waxa jira kala haystamaran dhuleed oo ku saabsan Mareykanka ilaa iyo badweynta Pacificka koor 1879kii Bolivia waxa ahayd Mareykanka dhuleed iyadoo loo simarayo laman deegaanka ilaa iyo badweynta Pacificka Chile oo dhinaca Bolivia iyo Peru oo dhinaca kala waxay ku dagaalameen gacan ku haynta ee Mareykanka dhuleed dagaalkii Pacificka halkaas oo Chile oo taageerkeeda Argentina ay ku guuleysteen waxayna ku qasbeen Bolivia inay ka tanaasusho Mareykanka dhulka ee Chile Bolivia weligeed ma aqbalin maminta dhulkani heshiiskan militariga u dhaxeeyay Iran iyo Bolivia waxayna sidoo kale kor u qaadaa qeyladhaanta gudaha ee Mareykanka heshiis kasta oo militari oo lala galo dowlad qalafsan sida Iran America waa dhib maayta waxa dhabta ee Bolivia ay kala dahay la shaqeynta Iran maxay Iran ka rabtaa koonfurta America sidan xadanta la yaa in xukuumadda Bolivia ay qoonsatay Mareykanka khatarta ugu weyn ee madaxbanaanideeda sida bay taasi suurtagal u tahay Mareykanku wax ciidama oo hubaysan kuma laha gobolkani muusan hubayn mid ka mid ah dalalka koonfurta America ee daraska la ah Bolivia waxa soo dhayn weynay shaki ku abuuraan Mareykanka talabooyinka cusub ee Bolivia iyadoo dawladda Iran si firfircoon ay u caawinayso dawladda Ruushka dagaalka ay kula jirto Ukraine isagoo ka jawaabaya walaaca Argentina Novello wasiirka difaaca ee Bolivia wuxuu sheegay
إن بلوفي أي حسين سديردا أندولي الهين أي إيران كواس أولا سعنكرا كورميرك أي بوروليدا وصينا يسورا سيدك دقا إذا مدى قلبك سيدا ساقو رعي انتقلون جدن أي عانك كيسن كرتو تدالك ودنك أي كورلوغو قاديو حدودا أمنيغا ردو رعيسي كورلسي ولا عمريكا كي أكو أدن هورميرك إيب كديردا أندولي الهين أي إيران معادك درساتك تقالك أفرقسي واشتون إيا شاقة تطبعات كيورا إيران waxay doonaysaa inay kordhiso tirada dalalka iibsanaya tiradeeda aysan cid wadin sanadii ugu dambeeyay arintan ayaa sidoo kale khilaaf ka abuurtay baarlamaanka Bolivia xilibanka darsan mucaaradka Bolivia Castiafo Aliaga ayaa u sheegay wakaaladda wararka AP inay tahay in wasiirka gashadiga Bolivia uu sharaxo heshiiskan iyo sababta loo la saxday dalca garan oo ka taagan masraxa caalamka marka Bolivia ay tahay inay nabad noqoto صدق بالدستور كذا alyaaga oo xogaya gudiga difaaca iyo ciidamada qalabka sida ee Bolivia ayaa raaciyay waxa kaliya aan ognahay waxa saxaafadu ay daabacdo waxa yiraahdeen Iran waxna si doonta diirada aan dunida lahayn kuwa kalena waxa yiraahdeen waxna si doonta gantaalo dhamaan arrimahan iyo umuqda kuwa la yaab leh xitaa in ka badan marka loo eego inay ku lug leedahay Iran ayuu sheegay xilmaanka mucaaradka ee Bolivia ma fahmi karo sababta Bolivia ay ugu lug yeelanayso xiriirka adag ee sidan oo kale ah ee dhaawacaya wadamada ku yaala koonfurta Ameerika dhinaca kale senator Liado Losa oo la safan xisbiga talada haya ee dhaqdhaqaaqa hanti wadaaga ee Bolivia ayaa bogaaday heshiiskani isagoo ku tilmaamay inaysan ahayn in loo istaago Ameerika oo ay tahay midda ugu xun ee cadowga Bolivia Losa oo ah xogeyaha guddiga amniga ee senatarada Bolivia ayaa cadeeyay inuu wadankiisu xaq u leeyahay inuu saxiixo heshiiska iskaashiga militariga ee Iran Mareykanka kuwa dalka ugu khatarta badan Bolivia waxay xaq u leedahay in heshiis ay la gasho wadamada kale ay Loza walaac sii kordhaya iyo madaxxanuunka Ameerika Iran ayaa sii kordhinaysa iskaashigeeda militariga gaar ahaan iibka diyaaradaha aan dunida lahayn ee ka iibinayso wadamada koonfur Ameerika sida Brazil Chile Colombia Ecuador iyo sidoo kale wadamada kale ee khilaaf uu kala dhaxayo Mareykanka sida Venezuela sidoo sheegay maxadka daraasaadka dagaalka ee Washington Venezuela iyo hor u sheegtay inay dhisayso diyaarada aan dunida lahayn iyadoo Iran ay caawinayso heshiiska Bolivia iyo Iran ayaa yimid qiyaastii 2 bilood kadib safarkii madaxweynaha Iran Ibrahim Raisi oo koonfurta Ameerika oo ay ku jiraan Venezuela Nicaragua iyo Cuba madaxweynaha Iran Raisi wuxuu muujiyay xiisaha u qabo horumarinta xiriirka wadamada koonfurta Ameerika marka loo eego madaxweynaha isaga ka horreeyay dib u cusboonaysiinta Iran ee xiriirka Latin America ayaa muujinaysa inay isku dayayso inay kordhiso agteeda gobolka gaar ahaan iyadoo xoojinaysa isdhexgalkeeda dhaqaalaha iyo suurtagalnimada inay raadiso heshiis hub heshiiskani Iran iyo Bolivia iyo walaac gaar ah ku abuuray dalka Argentina iyadoo dacwad ogeyaasha Argentina ay muddo aad u dheer ku eedeynayeen dalka Iran in saraakiishooda ay u adeegsadaan ururka Hezbollah ee fadhigiisa ee Lubnaan gudaha dalkooda si ay u fuliyaan qaraxyo oo ka mid ahay qaraxyo 1994 oo lagu qaaday xarun yuhuudeed oo ay ku dhinteen 85 qof Iran ayaa beenisay inay ku lug lahayd dhacdadaasi Iran iyo Bolivia ayaa lahaa xidhiidh dhow tan iyo 2006 iyo 2019 iyadoo madaxweynaha Iran ee hore Maxamed Najad uu booqday Bolivia 3 jeer iskaashiga u dhexeeya Iran iyo Bolivia ayaa hore u sababay khilaaf diblomaasiyadeed oo kala dhaxay Argentina gaar ahaan 2019 markaas oo Bolivia ay eriday wasiirkeeda difaaca iyadoo ka jawaabisay codsi ka yimid Argentina dacwad ogeyaasha Argentina ayaa u arkay wasiirka difaaca ee Bolivia inuu ka mid ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarada lagu qaaday xarumaha yuhuudda